السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل وعن أو نحسن صاحب ديال واحد كسور واتن برامج كبودي كفتن التدوات كو مركة برتن إنا كما قشان سيدو في لكنا دعوتان وربعين تستي برامج كان وحو إذا كي مانا يحرون تدلح ديك مدى جوهر برامج كهدو إباه وين راليك نقض وحا إذا لسوع سيدو ناني قوى ذكري عثمان عبد الزك السومالي برامج كنا يا وحان كسو قادنا قصص كنبي داي سيدو كلا برامج كاي دقيستياشن نقل سوق إبقاتان لنكي إذا عدا isla markaasna nasiibkooda ay ka tijaabiyaan maanta nambarada nasiibkiina aad ku tijaabinaysaan waxay ka bilaabanayaan nambarka 25aad halkay ku keen nambarka 35aad waxay ka bilaabanayaan nambarka 25aad waxayna ku keen nambarka 35aad barnaamijka koodi kaftan ayaa xitaa soo gaaray qayb qaadan kartaan barnaamijka su'aalaha ayaa ku xusan su'aalahaasi hadii aad ka jawaabto aad awal marin ka heli doonto warbaahinta sidteen kugu doosin doonto barnaamijkeena ayaan hore u sii gudigeli doonaa saaxiibyaashan jeclahay lambaradu waxay ka bilaabanayaan 25 waxay ku keen lambarka 35aad ee barnaamijka maanta kood iyo kaftan waa barnaamij todobaadkii markaga baratan inaad ka maqshaan sidoo kale kala daawataan sida aad barnaamijkeena socotaan waxaa inoo joogtay dhac ama inoo socotay qisadii dhex martay nabiyilaahi qadar iyo sidoo kale nabi muuse nabi qasidii dhex martay iyo inoo socotay oo waxa ay inoo joogtay ayagoo soo bilaabay safarkoodii waxa ayna inoo maraysay miyaan ku oran ma awoodid in aad ii dul qaadato waxyaabaha aan sameynayo oo ku dhahay nabi qadar nabi muuse oo nabi muuse dhahay ii qaban wixii aan hilmaamo arintayda waxba culays ah ha u qaadan dhageystaha ugu horeeya jecel barnaamijka inuu nagala qayb qaato ayaan siinaya jaaniskiisa السلام عليكم عليكم السلام سودو ولا المقع عاقل كجوكتو ولك سنو عن سودو ومقع هذا سعدي عمر ما سعد برامج هاي هدا لا سعد سعدي هرو قد قل نمبر خبسو نمبر كافر نمبر كافر لباتنات ee waxa ku soo baxday ee iska kaftan kor u booday koofiicad jawaabteedu ma isa kor u booday koofiicad ha kor u booday koofiicad saana ha ba iska har xilale ay xayaan ay xayaan ha ba kaftan diin leeyaa aadala maqash Dileya adale korubodoy koficad Dileya korubodoy koficad Ha Dileya ma Ha en ka jawaab korubodoy koficad maxaa jawaabteedu noqon kara Yeeyay waan santaa Saadiyo waxaan ku leeyahay maalin wanaagsan sida qoon barnaamijka nayl soo qaatay oo tumaan santaa nasiib aan ku leeyahay Adeeyo ma santaa Saadiyo sida qoraxda badan ee barnaamijka nayl soo qayb qaadatay waxay qabsatay lambarka 24 oo afwan lambarka 24 tixdeen ugu maba jirin lambarka si waxa lambarada ay waxay ka bilaabanayaan go lambarka 25aad balse waa la kaftamay Saadiyo isla markaas balse ma aysan hadlin Saadiya waa saaxiibka kaliya ee aan dhihi karo sida tooska ugu xiran warbaahin city asxaabta kalena waan soo dhaweynayaa Saadiyo lambarada waxay ka bilaabanayaan 25 waxa aynu ku keen 35 25 ay ka bilaabanayaan halka aad qabsatay 24 nasiib wanaagsan ayaan ku leeyahay qasadeeni ayaa si wada doona asxaabta kale waxaad barnaamijka naga soo qayb qaadan kartaan 6123 oolaynkii daacadda halka aad sidoo toosa barnaamijka aad nasiibkaaga lambarada ku jawaabinaysaa ay ka bilaabanayaan nambarka 25aad ayna ku ogyahay nambarka 34 dhageysaaxiga asalaamu calaykum haye saacadii waa soo noqotay ay anti ya itaani awhan rahim ay
أدد ما سنت سعدية سيدا قرآن بودن أيضا قرآن كريم كا عد كا جن وجود تجاب سيف برامج كان سيف كا هذا يكون سو بحد تجاب عد كا جا وحالة وحد تعيش هاي ما أدربته ونوجو تجابين كرتا عد كا جا قرآن بودن دقيستي وان إذن سودبيريا برامج كوا كودي كفتن كفتن كا أيو قيد كي هاي عد كا جا تجابي وحد تعيش هاي عد كا جا وات كوت تجابي كرتا وان ما سنتين دقيستي عشان كلا وحن شنيا تعل برامج كان إن أي نرسو غيب غاتان وعسيتو سبرامش كنا نرسو غيب غاتان كرتان لحد نيكولا واتن سدة واتن سدة وعسيتو سبرامش كا وقصو غيب غاتان كرتان برامش كا وكودي كابتن هل كودي كي يمانا ورباين تسيتي أنا جوا حنا هزك الصومالي ويدل معلو ولكن قصة داني أيان هوريس سعن دونا دحمرتين نبي قدر يسدو كله إن نبي إن موسى هذان أيان إسراء هذان واي إسراء إن نبي قدر ين نبي موسى waxayna mareen xeebta badda nabi qadar wuxuu arkay wiil yar oo la ciyaarayo wiilal kale nabi qadar waxa uu qabtay dhigistaan ayaan seenaya oo yaan iskaysa dhal barnaamij assalamu alaykum hello assalamu alaykum asitiyo hey saadi seertay barnaamij hal mar lagu ogol yahay nasiibkaaga waa tijaabisay waa maasantaa ayay waka khaabe هذا مثلاً تاج سعدي استدقوا من عشاء برامج كانوا لقي بقعدوا على المر لجوه اللي بحيله برامج كواحد قلت له قلنا إن وده جار قد أن أصحاب تينا ميل البيت جوان إن كذي بيقول كي أيو سواء قبتي ويجي وقول جلي إنما قدر بحنسيد دهنا دقي استعقد كجرا السلام عليكم وعليكم السلام سودة ولا لا ما قاعد أقول لك جوك تعطي على سرقات ما شاء الله هيا لك جوك تا هيا شو عارف لك جو هل كيف جوكتا؟ دحات هيا سدعاء سدعاء لو مقلع برامج كمانت ما شاء الله سيدي يا سن هيا هرو قد قد تجاوي نسيبك هذا هيا سدعاء سقطك يا كحو ماذي وحن فليا انو دي برامج كاف نغلا سوقيب خالان دورنا وانا كو معسنت هاي سيدة خومن قاليقا وحن رجيت دونا انات نسيبك هذا تجابين دونتو هدو ايباه أول مرة أنت هدي على فاجع نخطنا أتقادن دون تريج ساعة خدك كجرا السلام عليكم وعليكم السلام سودة ورا لما قاعد أقولك جوتو هي مال ساعة برامج كا وطر هل كان يسوي عيسى هي مال ساعة برامج كا نمبر هذا وان كودي كابتن نمبر كابتن نسيب كا تجابي ها نمبر كسودنات برامج كا اوكي هذه نسيتو كل واحد كوغو حسن تجابي عودكا عودكا ما حد نو تجابي نساء يا شنو اخر اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين سبحان الله العظيم هذا ما سنتها دقيستها سنسيب كذا سيدة قرآن بضان آيات قرآن كريم كا إنه غصو جدي سي وارنكو ما سنتها كسوق قبل كبرامش كا برامش كوا كودي كفتن وربعين تر وستي برامش كسؤاله يسود وكلا dar qayb ay ku goobay hay qaybti isla markaas nasiibkaaga noqoto waxa jacaysha in codkaaga waa inuu tijaabin karta ee dhigaystayaasha waxa sidoo kale ku sheegay qadan kartaan 6123 ayaa barnaamijka sidoo kale ku soo qayb qaadan kartaan barnaamijku waa koodi kaptan 40 tan waa city markana qisadeeni ayaa hor isugu gudagelina wiilki yara ayuu soo qaatay kadibna uu dili inta uu inta tifay ayuu sakin ku bireeyay illa oo wiilki kadinto ayuu ku hayay kadibna wiilki sidaasi ayuu ku dhintay nabi muuse mar labaad ayuu ishay ama mar labaad ayuu isil ilmaamay waayay waa isciil waayay oo waa isciishan waayay mar labaad
asaga oo ka naxsan anigu yar ee uu biray ayuu ku yiri nabi qadar ma waxaad dahdishay naf aan waxba galabsan oo aan qof dilin ama naf kale aan dilin wale waxaad la timid arrin kale ama laga ama gaago maxaa yeelay in wiil yar oo wax kuula galabsanay ayuu la dilay marka wuxuu dhahay ma waxaad dishay wiil yar ama naf oo aan naf kale dilin ma sidaasaa ku dishay waxa uu dhahay wax kale lala yaabo oo lala ama kaago waaye ayuu yiri kadib nabi qadar ayaa yiri soo horey kuuma dhihin ma awoodid inaad iraacdo tani waxay ka daran tahay tani waa ka daran tahay tii hore nabi muuse ayaa raali geliyey geesaha kalaasiniya asalaamu calaykum soo dhow walaal magacaaga halkaa joogto maxamed karanta maa socdaa barnaamij hore ugu gudgala ma xabso nambarka soddonaad ee barnaamijka hore uu baxay waxaan ku leeyay maalin wanaagsan sidee doortaa barnaamijkan hoodii kaftan waa maasan tahay soddonkii aad qabsataan ku xukuminaynaa maadaama dhegeystayaal kale nasiibkooda ay jecel inay tijaabiyaan waa maasan tahay saaxiib nambarkii aad qabsato nasiibka ay nambarada waxay ka bilaabanayaan nambarka 25aad waxay kuukiin nambarka 35aad nambarada aad ayaan usoo gaagaabin sababu jiray awgeed maxay dhegeystayaasha ayaa in badan waxaan la jecel nahay in ay qabsadaan nambarada aan isleenahay abaalmarintu waa ay ku xusun tahay haddii aan su-aalaha soo khafiifin waxaan ku qasban nahay nambaradana inaan soo khafiifino asalaamu calaykum waalaykum asalaam soo dhow magacaaga halkaa joogto magacayga maxamed axmed halkay joogtaa maxamed mala socotaa barnaamijka haya dala socota maxamed hore ugudgu nambar qabso nambarka adiga labaatan nambarka labaatan labaatan iyo shan uu ka bilaabanaya nambarka labaatan iyo todoba su-aala lagu weydin doonaa haye waxaad sheegtaa wax marka aad soo iibis cafon waxaad sheegtaa masjidkii ugu horreeyey oo uu dhisay nabigeena maxamed sal alla alay wasalam masjidka magaciis way kaa dhantaa way kaa dhantaa jawaabta waa maadsan tahay jawaabta saxda maa daliili waxaan ku leeyay maalin wanaagsan shitis dadkan hadaa su-aalaha xataa kendid oo daad nabiga goormaas dhashtay kuwii ayaga oo kuu beddel waayihiin amaasan tahay masjidkii ugu horreeyey ee nabiga uu dhiso magaalada maku dhihin magiciisaan ku dhahay masjidkaasi waxa uu ka dhisay madiina laakiin magiciisa askarabaha dhegeystayaasha su-aashaas hadda wixii ka dambeeya baqtaan si ka faa'iidaysi leh waaye abuu lacagteeda maxamed hadduu ka jawaabi lahaa ama abaalmarinteeda wuu heli lahaa ma uusan helin waa maadsan tahay maxamed sida qoruxda badan barnaamijka aad nagala soo qayb qaadatayna waa ka imaad celinayaa waxaan ku leeyahay maalinta ku wacnaato todobaadkan su-aashii waad hadhaysay balse jawaab maanta leelin waxaan rajayn doonaa todobaadyada soo xigana in aad halili doonto aad isla markaas nasiibkaaga tijaabin doonto masjidkii ugu horreeyey ee nabigeena maxamed sallallahu calayhi wasalam uu dhisay magiciisa ayaa lagu weydiiyey waad haleeli waasay laakiin magaaladaad sheegtay magaalo laakiin laguma weydin waa maadsantihiin asxaabtayda aan jeclahayow waa kaa dhaqaalihii dadaa helayo su-aashay maka jawaabaan su-aalaha todobaad walba su-aashi waan soo khafiifinayaa maxaa yeelay waxaan la jeclahay inaad dhahdaan barnaamijka kood iyo kaftan ayaa maanta abaalmarintiisa haystaa laakiin garamaa halka ay wax ka jiraan laakiin waxaa rajaydana rajohor inaad maalintan ama barnaamij todobaadka maalinta aad ka calaamayso doontaan isla markaasna aad dheg u dhigan doontaan su-aalahana aad isdhihi kartaan meesha uu ka keenaya canugan waa helali doontaan dhegeysta kadib wuxuu ku yiri qisadeeni ayaa sii wadanaynaa dadtaa dhegeystada lagu soo biiriyay barnaamijka waa koodii kaftan halkaad ka maqlaysaan sidoo kale kana daawanaysaan waa warbaahinta city anigu waxaan ahay zaki somali sidoo kale barnaamijka waxaa si toos ugu soo qayb qaadan kartaan 6123 ayaa si toos ugu soo qayb qaadan kartaan barnaamijkeena sidoo kale barnaamijka waxa aad nasiibkiina ku tijaabi doontaan nambarada waxay ka bilaaban nambarka 25aad
waxaan ilaahay ha inoo wacnaato maalmaha iyo maalintaba. Barnaamijkeena ayaan ku sii guda jirnaa qaybihiisa dhexe ayaan taagannahay, bartanka kaga taagannahay. Markana dhegeystayaasha ayaan dib u xusuusin doonaa 6-2-3-3-3 ugu soo qayb qaado halka lambarada nasiibkiina aad ku tijaabinaysaan. Nasiibku waa helaysayna qof cuna aysan lahayn, laakiin waxaan rajayn doonaa inaad noqon doonto dhegeystaha iga guuleysta maanta. Barnaamijkeena lambarada 25 ay ka bilaabanayaan 25 waa ay ku keen 25-35 lambar yaris waa marka nasiibkiin. Qisadeena ayaan sii wada doonaa. Waxaana hadishay uu leeyahay soo horey kuma sheegunuu leeyahay kuma dhihin ma aboodid inaad iraacdee. Tani waxay ka tahay ama qayb ay ka tahay tan waa tii hore Muuse ayaa raaligeliyey ama waxa uu ku yiri hadda kadib wuu ka raaligeliyey wuxuuna ku yiri hadda kadib uu dhahay su-aal ha iluu saaxiibin uu dhahay nabi Muuse ayaa yiri hadda kadib uu dhahay saaxiib waaye way taagan tahay ilaa ay gaaraan ama ay gaaraan dad degan meel. Kadib su-aalna ma weydinaa u dhahay kadib waa ay taageen waa ay sii socdeen waxay gaareen meel ay degan yihiin dad ama tuulo ah. Kadib dadkii bay wax weydiiyeen waxay weydiisteen martiqaad weynaa kadib wayna u diideen inay martiqaadaan nabi Qadar iyo nabi Muuse. Kadib nabi Qadar wuxuu arkay derbi liita ama liicsan oo dumiraba kadib derbigii ayuu qabtay uu u toosiyey. Nabi Muuse lagu ogaa wax kasta ee sameeyo inuusan ka hadlin ayaa hadlay oo yiri ummadda waxaan u nimid anaga oo aan weydiinay inayna martiqaadaan martiqaadkii noo diidi miya aadna gurigoodii u dhistay ama meeshii ka licday aad u samaysay oo aad u toosisay. Nabi Qadar ayaa ku yiri hadalkani waa kii aan ku kala tagi lahayn ilaa balantii hore baa ahaydee, balse waxaan kaaga sheekeynayaa waxyaabihii aan awoodi waysi waxyaabihii aad awoodi waysi sababtii aan ku sabab ayaa waxyaabihii aad awoodi waysi sababtii aan u sameeyey ayaan ku fasirayaa. Fasiraadii aan markaan goleynaa oo waxyaabihii lasoo sameeyey wiilkii la dilay dadkii isla socdeen doontii oo geeskii uu ka jebiyey wixii dhan. Nabi Qadar ayaa soo bilaabay fasiraadkii wuxuu ku yiri doontii aan jebiyey looxa waxaan iska lahaa wada dad maskiin ah meesha ay u socdaan waxaa jooga qof boqor ah, boqorkana wixii qurux badan asiga ayaa isku rabo boqorku wuu qaadanaa, balse sababta hadda looxaas yar aan ka jibiyo dhaama aan ka wixiyey hadduu arko boqorka wax sidaasoo kale jabsan ama liita marabo uu isku dhaafayaa. Kadib sidaasi hadda haday u tagaan marka wixii marka qaadanayo oo marka uu dhaafayaa wax jabsan waxaas marabo markay ay dhaafaan boqorka kadibna wuxooda ayga iskaaleysanaa badbaadin aan u badbaadinaa darteed ayaan u jibi. Mid labaad uu leeyahay wiilkii yaraa ayaan gowracayay ama aan dilay wiilkaasi wuxuu dhahay waa wiil u dhalay qof muslim ah isla markaasna mujrim ah isla markaasna waxaan diidayay in ay wiilkaasi dadka uu hadda asi aabihiis muslim uu ahaa qof wanaagsan uu ahaa maanta hadduu asiga gaalada ku dhex koro in uu biri asi gaal noqdo anigoo diidan inuu diintii ka baxo ayaan u dilay oo waxaan ku dilay asagoo islaamnimo ah ayuu yiri. Midi kalena wuxuu dhahay dadkaasi aad arkaysay ee anaga cuntadan uu diiday gurigaas waxaa ku noolaa uu dhahay la wiil oo agoon ah labadaas wiil aabahood uu ka dhintay wuu wanaagsanaa. Marka wuxuu sameeyey meel ayuu wax ugu duugay Badar si ay ayaga u cunaan inuu faa'iido ugu helaan. Kadib derbiga soo liici aan u tuusinayo dhahay waxaan ugu tuusinayay ficil qeer aan u sameynahay waxaas meesha ugu jiro si ay u cunaan dadkana ugu arkin. Qisadaasi
intaasi ayay ino joogi doontaa dhigistayaashan ayaan tan isticmaalay. Assalaamu alaykum. Wa alaykum assalaam. Suudi walaal codkaaga sanu qad magacayga ka joogt. Abu Gudi oo Amal. Haye. Oo xaraba su'aal oo wiil oo aaway bistay masjid ina ku soo. Inuu faa'ide Amal maadaama tii lacagta lagu qaatay faa'ido noo faa'ide. Masjid al-Quba. Ama santahay Amal ersedo warta barnaamij kan. Masha Allah iyo nasiibha. Ama santahay in jawaabta aad ka bixisay nasiibkaaga in lacag in dhaqaalihii meesha noqon laakiin faa'iido noogu faa'iideysay oo kuma santahay. Ha? Faa'iido aad noo faa'iideysay oo kuma santahay. Madam mudanku. Ama santahay awal marinta Maxamed maanta uu ku jawaabi laha ee todobaadkan asan noqon la qofkii guuleystay balse ka faa'iideysiga ay gabadha iska faa'iideysatay oo kumaasan tahay ka faa'iideysiga xitaa dhageystihi isla markaas ama uu noqdo in daawadahi ugu jawaabta dhageystay ee uu soo faa'iideysiga badan ee si gooni ayaan qiimeyn doonaa asigina in awal mare uu nagu yelan doona maadaama oo in badan isku day in uu ino faa'iideeyo wixii uu qofkaasi garay waayay maadaama aan ugu talagalnay su'aalaha inaan weydiin dhageystayaasha waan diidanahay aniga inaan ugu soo laabato gabadhaan way maasan tahay waxaan rajayn doonaa insha Allah todobaadkeeda xiga inay iyadana guuleysan doonto haddii ay sidaan oo kale ay dhacdo inay su'aal badan ugu faa'iideyso oo aan abaalmarin ay soo garan doonto warbaahinta ee si gooni ah ku sii doonto taas ay ugu talagalayso ka faa'iideysiga ay ka faa'iideysanayso bulshada nasiibkeeda waxaan rajayn doonaa inuu noqon doono mid aad iyo aad u wanaagsan. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka ayaan isla soo gaarnay barnaamijka koodii kaftan oo idinkaga imaanaya warbaahinta saddex runta dhexe ee degmada Jawaar. Wanaagita barnaamijka intuu abada ka baxay waxa idin soo codsiinaya anigoo Zakariy Cusmaan Cabdi Zakariy Soomaali farsamada waa guux iyo sidoo kale daacad dhanka kamerada waa Yusuf Abubakar Ibrahim tan iyo kulanta dambe sida iyo nabadgelyo.